malinkoa, malinkoa, malinkoa. Maska hadidu nido malasan mochadahira. Maska hadidu nido malasan mochadahira. Kalamirtay e maanay say marki qarsula. Kalamirtay e maanay say marki qarsula. Wamsbahi kahisu manka umahine mugdigi kamarday. Wamsbahi kahisu manka umahine mugdigi kamarday. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii ka bara TV ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaan halkan idin magacaygu waa Mustafa Xamed Cismaan, waxaan halkan idin ku soo gudbinayaa xisaabta fasalada 8aad. Cutubka aynu halkan ku jirnaa waa cutubka 4aad. Casharkeenu markaa waxa uu ku saabsanayaa caawa mug iyo qaad. Waxaanu ka hadlaynaa mugga walxayaal kala duwan. Waxaanu insha Allahu ta'ala ka hadli doonaa waxa loo yaqaano sedjibeke. Sidee loo helaa mugga muuqaalada kala duwan ee uu ka mid kayay sedjibeke? Sidee loo helaa mugga saddex jibaarane? Sidee loo helaa mugga dhululubo? Waxaanu marka ugu horeysa focus ka saari doonaa saddexda shaxan ama saddexda shay ee kala duwan mid kasta muggiisa ayaynu si gaar u eegi doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa sedjibeke. Waa maxay sedjibeke? Sida aynu casharadeennii hore ku soo aragnay, sedjibeke waxaa la yidhaahdaa muuqaal ama shay lix waji leh oo dhinac waliba uu yahay leydi, lixda wajiba ay iska soo horjeedaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaami karaa marka la sawirayo sedjibeke. Waxaanu ku tilmaami karnaa saxarad dhinac u yara dheer oo kale, tusaale ahaan. Marka muuqaal ahaan muuqaalkan uu noqonayaa matalan waa shayga muuqaalkaas oo kale leh, waxa uu leeyahay dherer iyo ballac iyo joog. Muggiisa waxaa lagu helayaa dheerarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay jooga. Halbeega lagu cabirayo muggiisu mid kasta dhinac kasta oo aada cabirtaaba, haddii uu mitir yahay tusaale ahaan mitir kubik buu noqonayaa. Haddii uu dhinac waliba sentimitir ahaana, muggu sentimitir kubik buu noqonayaa. Haddii uu dhinac waliba ahaa millimitir, muggu wuxuu noqonayaa millimitir kubik. Waxa ay ku xidhan tahay hadba dhinaca halbeegyada aad ku cabirto, waana inay isku halbeeg ahaadaan dhammaan dhinacyada kala duwan, waa in cabirkoodu isku wada mid ahaadaa. Tusaale, waxaan ku yidhi muuqaal kartoon oo sedjibeekahan oo kale ah ayaa dheerarkiisu uu ahaa 2 mitir, ballaciisuna uu ahaa 3 mitir, joogiisuna uu ahaa 4 mitir. Muuqaalka noocaas oo kale ah muxuu noqonayaa bedkiisu? Markaad raadinayso bedka, shayga koowaad ee lagaaga baahan yahay waa inaad qortaa wixii gifana, haddii xataa su'aal lagu qoro wixii lagu siiyo ee siin ah, tusaale ahaan dheerarka, ballaca, jooga. Waxa lagaaga baahan yahayna waxaad ku helaysaa waa qaacido. Marka waa inaad qaacidiina qortaa. Kow, waxaad leedahay waxa lagaa rabaa waa mug. Mugga maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa dheerarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay jooga. Kadib saddexdoodii baad isku dhufanaysaa. Waxaad leedahay dheerarkii waa 2 mitir, ballaciina waa 3 mitir, joogiina waa 4 mitir. Isku wada dhufo, 2 3 ku dhufo waa 6, 4na ku sii dhufo waa 4 iyo 20. 4 iyo 20 mitir kubik baad leedahay. 4 iyo 20 mitir kubik baad oranaysaa. Marka qaabkaas ayaad u helaysaa. Mararka qaar haddaba waxaa dhici karta in lagu weydiiyo inta lagu siiyo mugga, ayaa lagu weydiin karaa ama dheer ama ballac ama joog, mid ahaan kuwa ka mid ah ayaa lagu weydiin karaa. Haddii lagu weydiiyo matalan
dhererka hadii lagu weydiiyo sideed ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa dheerarkii waana tiraahdaa waa mugga, mugga sadjibeekaha oo loo qaybiyey ballaca oo lagu dhuftay jooga. Haddii lagu weydiiyo ballaca, waxaad ku helaysaa mugga oo loo qaybiyey dherer lagu dhuftay joog. Haddii lagu weydiiyo jooga laftarkiisa, waxaad ku helaysaa mugga oo loo qaybiyey dherer lagu dhuftay ballac. Marka waa inaad qaaciyada xabadda ugu horreysa ee lagu siiyo aad kala soo dhiraandhirisaa ama aad isaga kala soo bixi kartaa. Haddiina aanay taasi dhacayna, waa inaad qaybtaa. Labadaa wax u dhexeeya male, inaad soo dhiraandhiriso oo aad qaaciyada kala soo baxdo iyo inaad qaybto, labadaasun bay noqonaysaa. Marka dherer baa lagu weydiin karaa, ballac baa lagu weydiin karaa, joog baa lagu weydiin karaa. Tusaale, iminka waxaan ku yidhi sadjibeekahaasi aan sawirkaa kugu siiyey, dherarkiisu waa 5 mitir, ballaciisuna waa 4 mitir, waxaa lagu yidhi muggiisuna waa 40 mitir kuubig baa lagu yidhi. Maxaa kaa maqan? Joogii baa kaa maqan. Bal jooga raadi, sideed u heli kartaa joogii? Okay, marka aad jooga raadinayso, waxaad leedahay jooga waxaa lagu helaa, halkaasaan kugu sii u fiirso, jooga waxaa lagu helaa mugga oo loo qeybiyey dherer lagu dhuftay ballac. Marka ugu horreysa waanay tiraahdaa waxaan haystaa muggii horta koow oo imise ii ah, oo ii ah 40 mitir kuubigii ah. Waxaad haysataa muggii oo 40 mitir kuubig ku ah. Maxaa kalood u baahan tahay? Markaad qaacidada eegto, mugga oo loo qeybiyey dherer lagu dhuftay ballac soo maaha, dherarkii waxaad haysataa 5 mitir, ballaciina waxaad haysataa 4 mitir. Markaa dherer lagu dhuftay ballac, haddaad isku dhufato dheerarka iyo ballacana, macnaheedu waa 5 lagu dhuftay 4. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya? 20 mitir baa kaaga soo baxaya. Qaacidadii baad qoranaysaa markaad sidaa u salaaxdo, adigoo odhanaya mugga waxaa lagu helayaa, adigoo odhanaya waxa inaga maqan waa joog, jooga waxaa lagu helayaa mugga oo loo qeybiyey dherer lagu dhuftay ballac. Kadib maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa muggii wuxuu ku ahaa 40 mitir kuubig, 40-kii baad dhigaysaa halkuu ku yaalay oo loo qeybiyey dherer lagu dhuftay ballacna maxaad soo saaratay? 20 mitir. 20-kii baad meesha ku qoranaysaa. Maxaad leedahay markaa? Joogii waxa uu kuula mid yahay 40-20 u qeybi, waa 2 mitir. Su-aasha kaleed isweydiin kartaa waxa weeye, halbeegyaday halkay mareen? Muggaagu wuxuu ahaa 1 mitir kuubig, dherarku wuxuu ahaa 1 mitir, lagu dhuftay ballaca isaguna ahaa 1 mitir. Macnaheedu markaa waa 1 mitir kuubig loo qeybiyey 1 mitir 2 jibaaran. Markaa haddii 1 mitir 3 jibaaran loo qeybiyo 1 mitir 2 jibaaran, way isgoosanayaan oo 1 mitir unbaa kuu soo hadhaya aakhirka. Markaa jawaabtaadu 1 mitir unbay ku soo ururaysaa. Kaasi waa bedka sadjibeeke. Haddii markaa aad u baahan tahay inaad hesho ama aad ka shaqeyso sadjibeeke muuqaalka la yidhaahdo, oo muuqaalka ama shaxanka leh 3 dhinac oo dhinac yahay dheerarka, dhinacna yahay ballac, dhinacna yahay jooga, mugga waxaad ku helaysaa dheerarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay jooga. Haddii loo baahdo dheerarka, waxaad ku helaysaa mugga oo loo qeybiyey ballac lagu dhuftay joog. Haddii loo baahdo ballaca, waxaad ku helaysaa mugga oo loo qeybiyey dherer lagu dhuftay joog. Haddii loo baahdo jooga, waxaad ku helaysaa mugga oo loo qeybiyey dherer lagu dhuftay ballac. Markaa 3 qaacido ayaad guud ahaan isticmaali kartaa. Kaasi waa qodobka 1aad oo ah sadjibeeke. Qodobka 2aad waxaynu eegaynaa 3 jibaarane. Way, 3 jibaaranow adiguna maxaad tahay oo muxuu kaga duwayay 3 jibeekaha? 3 jibaaranuhu waxa uu leeyahay 6 dhinac buu leeyahay, ama 6 weji, 6 weji, 6 weji oo iswada leeg ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay 6 weji oo iswada leeg. Waa kartoonkii aynu u bixinay leydiga oo dhinac walba iska leeguun. Hadday iskeel cayiman kumaynaan sawirin, laakiin waa muuqaal ahaan ama shaxan ahaan ayaynu u muujinaynaa. Muuqaalkaasoo kaluu leeyahay, laakiin dhinac walba uu iska leegay isagu. Wuxuu leeyahay isaguna 1 dhinac unbaa la soo qaataa, dhinac
lixda dhinac dhinac kasto laba dhinac kasto buu iska soo horjeedaan marka lix dhinac buu yeelanayaa isaguna waa laba dhinac oo iska soo horjeeda waa just like haddii tusaale waxaad ka dhigan kartaa sida buugga aan gacanta ku hayo oo kalaba ka soo qaado haddii buugga aan gacanta ku haya halkaa wuxuu ku leeyahay laba wajiga iyo wajigaas waa laba wajiga iyo wajigaasina waa laba wajiga iyo wajiga kalena de waa laba lixdaa wajib buu leeyahay isaguna laakiin lixdiisa wajibaa iswada leeg oo aanu midna mid ka weyneyn sidaa daraaddeed markaad mugga raadinayso mugga shay kasta oo saddex dhinac leh waxaa lagu heli jiraa dheerar ballac joog dheerar saddexdii dhinacba dheerar bay wada noqdeen marka wuxuu noqonayaa dheerar lagu dhuftay dheerar lagu dhuftay dheerar saddex dheerar oo laysku dhufto maxay ku siin karaan saddex dheerar haddii laysku dhufto macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa dheerar dheerar lagu dhuftay oo dheerar lagu dhuftay waa dheerar saddex jibaaran bay noqonayaan marka jawaabteena halka aan ka helaynaa waa dheerar la saddex jibaaray baynu halkaa ka helaynaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay mugga waxaa lagu helaa dheerarka oo la saddex jibaaray mugga waxaa lagu helayaa dheerarka oo la saddex jibaaray baad ku helaysaa way haddii mugga lagu weydiiyo ayay taasi intaa kuugu dhantahay waa haddii lagu weydiiyo mugga saddex jibaarane haddii loo baahdo dherarkiisa dherarkiisa haddii lagu weydiiyo maxaad odhanaysaa sidee loo heli karaa dherarka saddex jibaarane marka aad haysato saddex jibaarka noocan oo kalaa dherarka sidee loo heli karaa isagana qaabkaad u helaysaa waa qaabkan u fiirso waxaad leedahay dherarka laftarkiisa waxaad odhanaysaa muggii ayaa xididka la saarayaa cube yarna halkaasaa la dhigayaa waa saddex jibaarka marka xididka laga saarayo ayaa xididka qaabkaa looga saaraa halkaana cube yar baa la dhigaa waa marka la doonayo in la helo dheerarka saddex jibaarane ama cidhif ka mida marka la raadinayo ayaa qaabkaasoo kale aad u raadinaysaa laba tusaalean soo qaato tusaalaha koowaad matalan waxaan ku siiyey dheerarka saddex jibaarane ayaa waxa lagu yidhi waa saddex centimeter raadi mugga raadi mugga muggaa laynaga doonayaa kow marka mugga laynaga rabo maxaad samaynaysaa tallaabada koowaad waa inaad garanaysaa qaacidadii lagu helayey mugga saddex jibaarane mugga saddex jibaarane waxaan ku yidhi waxaad ku helaysaa dheerarka oo la saddex jibaaray waxaad leedahay muggii wuxuu kuula mid yahay dheerarka oo la saddex jibaaray macnaheedu waxa weeye dheerarka aad meesha ku haysataa waa saddex centimeter markaa saddexdiibaa la saddex jibaaraya macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay saddex baa la saddex jibaaray maxay ka dhigan tahay saddex baa la saddex jibaaray waxay ka dhigan tahay saddex jeer baa laysku dhufanayaa oo waxaad odhanaysaa saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex saddexdii aad saddex jibaartay ayuunbaad saddex jeer isku dhufanaysaa markaad saddex jeer isku dhufato maxaa kuu soo baxaya saddex saddex ku dhufo waa sagaal saddex kale kusii dhufo waa toddoba iyo labaatan waxaad helaysaa toddoba iyo labaatan centimeter oo saddex jibaaran baad saa ku helaysaa haddii loo baahdo markaa mugga qaabkaasaad u helaysaa bal ka waran haddii loo baahan lahaa dherarka saddex jibaarane dherarka saddex jibaarane haddii loo baahan lahaa tanaa tusaale kuugu filan aan iminka ku siiyey tusaale muggii baan helay bal dherarkii dib iigu celi oo dherarkii isii dherarka si aan u helo waxaan leeyahay dherarka waxaa lagu helaa mugga oo xididka laga saaray laakiin cube yar halkaa la dhigay baan kugu yidhi oo sideed ugu shaqaynaysaa waa inaad tidhaahdaa muggii waa toddoba iyo labaatan xididka saar cubig yarna halkaa dhig waa xididkiibaa caadi loo saarayaa saddex yarna halkii xididka ay kaga baxaysay baad dhigaysaa waa cubig ruut baa la yidhahdaa kadib waxaad leedahay xididkiibaa kuu saaran toddoba iyo labaatankani imise jeeroo saddex la ysku dhuftay ayay ka timiday haddii la waayo macnaheeda xididkaas kama baxayo ay noqonaysaa waxaa halkaa cubeka inta loo saaro saddexdaa yararka loo dhigayaa nambarkaasi waa in la helaa intaasoo jeer oo saddex jeeroo laysku dhuf nambar saddex jeer laysku dhuftay waa inuu ka yimaadaa tusaale ahaan waxaan ka wadaa iminka toddoba iyo labaatan baan halkan ku haystaa toddoba iyo labaatan waxay ka timiday saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex macnaheedu waa saddex saddex jeer laysku dhuftay bay ka timiday nambar kasta oo la helo ama tiro kasta oo ka timaada tiro kale oo saddex jeer laysku soo dhuftay ayaa xididka iyadoo cubic root laga saari karaa sidaa daraaddeed waxaynu odhanaynaa toddoba iyo labaatan waxay ka timiday saddex la saddex jibaaray
صدحدي رأينا هالك صدق إيسا وحي إسكو صنيا صدح دا جباركا إيو كيوبك روت كاس أما صدح جباركا أيا إسكو صنيا قبي أهان ماشي محاي نوغو صهري قبي أهان ماشي وحاكوغو صهري وعلا كو تاغن صدحدي أدو باهنيد با عدل كو تاغن وكو صهري سيداس أيا صدح جبارنا هنا هدي لو باهدو أدقاب كيسا صدح جبارنا همارك لغاق باهدو أذكر هيل كرتا دين عيسى إيو مجيسى وي دولوبو وشيغا شحن كموقال كاله أيالي دادا دولوبو دولوبو وحيلا دي لباشا يو مهيمة وحيلا دي چوغ يقعن مركات رادين اسم مجا دولوبو وحاد كو هيل اسم مجا دولوبو باي لغو دفتي قعن كل اللي بيجباري أو لغو دفتي چوغ باي دا أو لغو دفتي قعن كل اللي بيجباري أو لغو دفتي چوغ قعن كا وحكول ميدي مركا قار اللي بين لافكا دحرورك وحالغو سين كرا دولوبا دا وچي جيدا هورا دحرور كيدا لغو سين كرا مركا اللي بين لافكا دحرورك أيو كول ميدي سيدا دراد ديد قعن كا وحكول ميدي دحرورك أو لبلو قيبي أيو كول ميدي هادي دحرورك لغو سيوي تصالي halka waxa ay noo taala dhululubo dhululubadaasi gacankeedu waa 7 cm joogeeduna waa 10 cm raadi mugeeda waxaanu leenahay muga dhululubadaasi waxa lagu helaa bay gacanka laba jibaaray oo lagu dhuftey jooga bayda sidaynu tilmaanay baydu laba qiimaba way leedahay bay waxa loo qaataa ama 22 divided by 7 ama 3.14 hadii lagu xadidana ka lagu siiyad qaadanasa haddan lagu xadidina qiimaha kula fududaaday istiraad ka saa loo jigaayad marka isticmaalaysa halka leeyno ma xadidina waxa la nisiiyay gacanka dhululubo iyo jooga dhululubo ayaa la nisiiyay joog iyo dhar ka doontaba aad ka dhigan kartaa waxa lagu yiri soo saar muga dhululubo waxa leedahay muga dhululubo waxa lagu helaa by times gacan square times joog ayaad leedahay bydaadi waxaad u qaadataa halkan sida inoo fudud inagoo nidaahna 22 divided by 7 oo lagu dhuftey gacanka la laba jibaaray gacanka waxaanu haysanaa 7 cm waxaad leedahay 7 la laba jibaaray oo lagu dhuftey baad leedahay joogaaga halkan waxaad ku haysataa 7 cm marka waxaanu isticmaalay bydi waxaanu u qaadanay 22 divided by 7 ama 22 loo qaybiyo 7 ayaanu u qaadanay kadib waxaanu leenahay marka 22 loo qaybiyo 7 oo lagu dhuftey 7 laba jibaar macnaheedu waa 7 7 ku dhufo waa 94 oo lagu dhuftey 10 waxaad leedahay marka wixii suuragal ah isku ka googo aad isku googeyn kartaa tusaale 94 kan iyo 7 dana way iskoosan karaan marka aad by 71 tiraado by 77 kadib inta sare ku soo hadhay baad isku wada dhufanaysa tusaale 72 kan inoo dhufo waa 104 lagu dhuftey 10 ugu dambeyn waxa ku soo baxaya 1504 cm cubic ba ku soo baxaya taa macnaheedu waxay ka dhigantay markastood raadinaysa muga dhululubo waxaad isticmaalaysaa by gacan square times joog ayaad isticmaalaysaa way ardayda sharafta badan la igala socotaa barnaamijka ka baro TV-ga qaranka iyo radio Hargeysa waxaan caawa halkan idinku soo gudbiyay saddex qaacido saddex shaxan iyo qaacidii lagu helay mugooda shaxanka koobaad wuxuu inoo ahaa sadjibeke sadjibeke waxa uu lahaa dherer balac joog marka mugiisa waxa lagu helayaaba inuu dhererka oo lagu dhuftey balaca oo lagu dhuftey jooga shaxanka labaad ee idin sheegay wuxuu ahaa saddex jibaarane isagana mugiisa waxa lagu helayaaba inuu yidhi dhererka lagu siiyo oo la saddex jibaaray shaxanka saddexaad ee aynu qaadanay wuxuu ahaa dhululubo isagana mugiisa waxa lagu helayaaba inuu yidhi by gacan square times joke oo byduna ay ku leegtahay 22 loo qaybiyo 7 ama 3.14 marka casharkeenu halkaas uu noogu joogayaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaanad nagala socotaan barnaamijka ka baro TV-ga qaranka iyo idaacadda radio Hargeysa Thank you.
حسن موجد هيدا مسك حديد نيدو ملاسن موجد هيدا كلام يرتي معني سي ماركي قرسولا كلام يرتي معني سي ماركي قرسولا ومصباحي كاهيسو مانكا أم عيني مجدقي كميري ومصباحي كاهيسو مانكا أم عيني مجدقي كميري